wararka naga soo gaaraya dalka Itoobiya waxay sheegayaan in madaxweynihii dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Cabdi Maxamuud Cumar uu awoodii wareejiyay oo xilkii uu ka degay, waxaana madaxweyne cusub loo magacaabay Axmed Cabdi Sheekh Maxamed. Waxaana arrintani ay ka dambeysay kadib qalalaasa dhowr maalmood ah oo ka socday gobolka Soomaalida ee waddanka Itoobiya. Waxaa kale oo qalalaasuhu ka dhacayna magaalada Diridhaba oo la sheegayo in 9 qof oo reer Jabuuti ah lagu dilay magaaladaasi Diridhabe. Ciidamada federaalka ee Itoobiya oo ayaa la sheegay inay la wareegeen goobaha muhiimka ah ee magaalada Jigjiga, iyadoo warbaahinta Itoobiyana ay ku warramayso in wadahadallo ay u socdaan dowladda federaalka ee Itoobiya iyo maamulka dowlad deegaanka Soomaalida iyo weliba ONLF-ta. Christopher Farax oo BBC-da ka tirsan ayaa iminka studio-ha ila jooga. Christopher, in xaaladan hadda jirta, horta maxay ku bilaabatay? Arrintan waxay ku bilaabantay goortii uu madaxweynihii hore ee qaybta Soomaaliyeed wararku ay sheegayaan inuu doonayay inuu qaybta Soomaaliyeed ay ka go'do Itoobiya, taasoo ay arrintan ku xidhnayd khilaaf ama isgaranwa isagiyo iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Labada mas-uulna waxay isku haysteen maamulka, sidee baa maamulka dalka loo bedelaa, iyo arrinta kale la isku haysteen waxay ahayd khayraadka ka soo baxaya, ogaadeen sidee baa loo qaybiyaa khayraadkaas. Yani gobolkaasi baa la sheegay in shidaal laga helay, waxyaabaa la isku hayay ka mid ahayd baad leedahay? Shidaalkii durba waxaan malayaa inaad durba laga soo saaro, shiinuhu way bilaabay inaad laga soo saaro dhulka. Khayraadkaasi ka soo baxay yaa is-afgaranwaa baan u malayaa ka dhacay, taasoo ay tahay inta dowladda sare ee federaalka usoo noqonaysa iyo inta dee dowladda hoose ee regionalka usoo. Labadii maalmood ee ugu dambeysay marka xaaladdu marka dambeysa way isbedelaysa, rabshadaana ka dhacay, haddana watan madaxweynihii uu xilkii ka degay oo madaxweyne cusub la magacaabay, bal hadda dadka u dulmarto waxa ugu waaweyn ee dhacay maxay ahaayeen? Waxa ugu waaweyn waxay ahayd horta kolkay ciidankii federaalka jigjiga la geeyey ay dad badan ay ka caroodeen, ay ka banaan baxeen. Kolkii dambena khaladaas rabshado badan baa ayaa ka dhacay. Rabshadahaas waxaa ka mid a kiniisooyin la gubay, waxa ay noqotay inay dad Soomaali ka tirsaneen inay naftooda u baqdeen, ay kolkii dambe xidka dhaafeen oo ay u qaxeen, waxaa laleeyahay Soomaaliland u qaxay. Kolka waxay ku tusaysaa arrintu waxay isku bedelmaysay arrin qoloqoleed ama arrin qoomiyeed. Aad baad mahadsan tahay Christopher Farax.